السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لما أنا خيرت إن دقيستي وحد كسر دوا تم برنامج كي إني تضباط كيسو على السياسية ون هلكني دي كسو قد بنوي كي هالمر إلا الله بتشير. هذا ببرنامج كي إنه نسيت قالب كأكو رئيس النائب إبراهيم عيديد إسلام أركانا إنه كفلا قين أرمى السياسة ده يمر حال ده مركات هاي جنبه. هذا ببرنامج كي إنه ما طبعا إنه كسو قاضنا إنا أمور أي كم يديهين تهبد ده هاتم كسو كان بورتك عن لباه. شركة قراها الدحي حسبك كل مية وكفر ميا مقالة برعو ديل قرشيسا وكدعي مقالة الله سعانود إي أمورة كلابا إبراهيم كسودو برامشك سيدو وان دوهاي وانكو السلام يا أذيك إيو انت كلين رجيسون دون تبا وقت إبراهيم آدي آد مادو كماسان تحي ورئيسك قيمة هالي آد مادو حالك نوكو سينيسو آنكو بلابا إبراهيم وحاتيري تهبت دوان ديل وقيستي أسكر كتيرسان عيدة ماذا قران كتموريد سومالي لان كواس أوهاتان كسوغان بورتاق عن لباه إسلامار كان أي تيران وانوان سدح جيسو ده وقود حيسا تهبت داسي حسبيق وداني إي حكومات دا سومالي لان إبراهيم هالكي حالك تهبت دو مريان يوان وان تاسي إمكا لوضابا سيدو سيدات شكتاي تهبت دهالكا قشي horna waan uga hadlay dhowr goor oo aanu ka wada hadalay de wadani ba sameeyo wadanina in mahajabadii koowaad hore way deeyay u dhacdayo jabada hore la sameeyo oo kii sheegay dadkii erri ku xigeeyay maxamed cali ee public ka sheegay shirki golaha dhexe ee xisbiga wadani buuxa ku qabsaday lahaa jabada rajo abuurayaan sameeyna ka bacdi markan muranadan in dambeynaadeen de erri wakii gurigiisa ku xareystay ragga hubaysan ee alwar cadiye ka ergeenay ragii weesnaa gurigiisa arri ku xareystay ayuu buude kaartadii bedelay qorsho kale uu dagayo tuuladoodii iyo tolkii iyo taladiisii buu sugeeyay dabka go'da geeyay marka jabad waa jabad arra sameystay een hadii aan la ku roon yahayna sidii uu jalaana may noqono tii ayaa wax laayay laakiin isagu wuxuu jeclaa in ayaga la laayo oo burca cadun ka dhacay Hargeysa oo leeyahay dadkayga baa la laayay oo la baroorto dabeytay isaguna dhiga dushiisa oo ku gurgurtay sasurri ilaahay sa kama dhigino deeti allah tan qorayd maantana de dilka noocan oo kale markay dhacaan in badan bay suurnaa in ma dhar galay ama koox ma dhar gasho tolko dabada galisay iyo reerkoodi de waxa ay dhaqanku waradi in de ma dhar la galo ragii ma dhar ka galay tolko dabada gacanta galiyay dabada galiyeen de no soo dhiiba oo sharciga la mariyo la soo dhiibo ayuu buuxa xalku aan u arkaa anigu sidii day dowladnimadeena wanaagsan lagu kala bogsan lahaa dadkan dhintay dadkoodii iyo dowladda iyo ciidanka iyo qarankuba day ku bogsan lahaayeen halkayna wadanti waa sidaa waan cidii maadhar kan gashay deen sharciga la mariyo een dalkeenu maanta wuxuu ku jiraa dagaal laynagu soo qaaday oo laga shaqeynayo muddo oo laynaga gaadkan waayay oo ku ismaashiyay maanta farta dhexday ka qarinayna gala dagaalkii een waan jecelahay in nabad lagu soo dabaalo wax walba oo nabad ayuu wadana inaan aqli ku maareynana waan jecelahay een problem aan xal lahaynina ma jiro laakiin nimankii ku tashaday inay askar laayaan ama dee jabhad sameeyaan ee sidaa dalmooday een kulli may talin wanaag because jabhad la sameeyo uu sabiixina ku tagi maayo madaxweynaha ka tagi maayo een hadii aan la ku roon yahay isimcirana kursiga lagu saari kari maayo labadaas midna suuragelimayso een bini'aadamku uu sameyn karaa falalka noocan oo kale ah askartu maalin walba dee dhulkeenna way martaa deegaanada ay maraysana dad baa wadana reer Soomaaliland nin waliba hadduu islaa deegaankaaga askarta maraysa u gal dee wuu layn karaa laakiin maxaa waxa laga fikirayaa maxaa la faa'iidayaa maxaa la gaadhayaa maxaa la helayaa lagama fikirtaa een maanta way ku jirtaa way ku jiraan ayaga dhig fara la galay ki diray iyo kuwa la diray ee dhiga galay labadaba waa ku jiraa ee halka galayna mid ciidamada Soomaaliland inta ka guuleysta maanta tiis isagu marsin kara de ma aha oo aqal baa lahayn si Soomaaliyo dhan ma soo baxaysatay 4000 iska timi oo talaabo dhaqaajin kara weeyo Soomaaliland ciidankeedu u jooga hubkeedu u jooga waa lood furaya kuwan marka een waxaan jecelahay in lagu soo dabaalo nabad oo wax badan laga fikiro
او انتا ان اندا عدا هين ارير والبالي ادا عدا سكاك هندق سنة ارنتا لغيل عليو رق بضانو صلاة دين شاقان ايا ون ارنتا دا عدا كاهين بانكي نكا يساقو صلاي بورتا فولي اما انتا لاي بورتا كوا سارما كير جين ايا ين كو دقي سنكرا سودان سعيد كي عروضا ارير سناك اما ارير الف وين ارقيس كلاب كي عروضي ايا ما انتا لاي محايدي ان بورتا كير جين ايا ين كو دقي سنة شلي ويسوق بورتا فولي وشقين ويدي مركب نيكي بورتا فولي أي بورك لك يرجعين كرا شباب توا مايا رجع وضع عريسن وهذا نص لادين شجعني يعد ولا بلي وماش كان بغضوا ونرقية دا عدنا كماها أنت دا عدا هاي هكو يجينا كواسي كتلي وناك يمستقبلك عروتي نيد الكينا بالله إبراهيم سيدا ضيق قول الله الله سعته أما بس عينو كدي هني نور بعينته وحاجري دي لو جيستي أبو أن جامع كدي تاسي او داد بادني كهالين سيد رئيس الوزراء صوماليا اسلامر كان ديل كاسي لغو ايديين ملتاريغا صومالي لان حاسي اهاتي وزراء دا دفاع قران كتموريد صومالي لان ارشالي قرال كسو سارتي وحي شاكتي ان اني ارين تاسي شقل كولا هين اسلامر كاسينا اي كو ايديسي وحي هوريدد كو ديل جري سيد ارقق حساد غوكالي ابراهيم محاض اديغا ارين تاسي ادكلا سعوتا ديل كلوغ يستي ابوانكا سعيدو waxaan kala socdaa oo aan xogta ka warrunayay de gudaha laascaanood en ninka en abwaanka ah waxa loo geystay dilalkii ka dhici jiray meesha laascaanood mar aha isaga uuna 118 mar aan dilalka laga geystay laascaanood intii fowdada ay noqotay dowlad aan ku dhacday waxa isku dilayaana waxa weeyaan in waxa wada jooga ee nimankii argagixisadaha oo siyaasiyan iyo military ba de maamulka ku jira ee waxa kala jooga in dadkii daawalba lagu kala dhex jiray dawladdu kala dhex jirtay ee qabaailka isku dilayay iyo jilib jilibka oo u tuno kala wada hayo oo fowdada markay noqdeen nin waliba de amir yahay oo hubaysan yahay inaan aanu ka adkeyno waxna kala jiifaan iyana walaba waxa jira oo kale خمرجي أو فري نقضي يسخردي أو نم قريب بحاجة توسخرسني ده واحد ضرور الصمين أيه ينس دلك قار بس تأكله على سخرة ده أي سببته واحد كلو شراء إن ده مال دوري أنا كشرين ده تكونه هو بيسين يهاي دلك سياب بدن بوي مريا بركا دلك نيك لو جيستي ما ها ده ميت كليجي وامد بدن حاله هو قد بيسين بكرد عاي بو هضلي أو in talabani lagu dilay oo la garan ma cid dishi walow la gartay oo de uu dhagar qabi xaggan u soo galay Soomaaliland oo soo arru xaggan naf mooday oo la sheegay lagu qabtay xagga Soomaaliland oo lahayo marka dilalku waa qaar daruuri ah oo ka dhaca maalin walba la saanood qof loo dilana in maalin dhawayta la dilay mooyaan horumay dhicin ee oo isugu dad badan laayay marka ان tan kale ee jawaabta dawladda Soomaaliland iyo eeda ninka prime minister ka ee xamar jooga hadaan iyana istul taago prime minister ku eed aanu ka fiirsan oo iska de ama qabyaalada ka qaado ama caadifadaha qaado ama hufsimilaanaha qaade ay Soomaaliland ka saaray Soomaaliland runtii jawaabti saxda ahayd ee aan rabnay may bixin walow ay de sheegtay deedifaysay oo inaanay qabin ay iska ay de ka hadashay een jawaabta Soomaaliland kuuntii aan waan saluugay een sideedaba oo la soconaayo marka ciidamada Soomaaliland wax lagu soo tuuro ama la soo weeraro ama madfa lagu soo tuuro ayay ka jawaabanay iguna maalinta dilkan dhacay cid wax ku soo tuurtay iyo jawaab ay ka bixiyeen midna ma jirin een degaariga baan muuqday oo xabada ku taalo een dad baan ka wixiran dad ninkan ehel buu ku leeyahay oo in la saarado jooga waxay la tahay gadaal inay ka soo bixi doonto cidii dishay oo maanta war raadid lahayo marka kulli anigu waan saluugashay Soomaaliland uga jawaabtay een intan ka ogaayna waa intaas oo ninkii wuxuu ka mid yahay dadkii badnaay lagu dilay oo 200 ku dhawdhow ee gudaha hoontu ay iska dishay kala ujeedadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta gaaray magaalada Burco taasoo la filayo in uu kaga qayb galo shirka golaha dhexe ee xisbiga kulmiye halkaasna lagu dooran doono hoggaan cusub oo xisbigaasi ah
إبراهيم مدعوينه وحوهره الشيقي إن آنو أرور لحين مرشح حسي أهاتي مانتا وحال الشيقي إن مدعوينها قدسو ويسكو الديارين إيا إن النقضو مرشح حسب قاسي بيان مركا اللوران كارين إبراهيم مدعوينه هذا الكاهورة ويري إيا أرين تحاتا سعوتا ويس برينيسا سعيدو شرعيا إيا عقليا لبضبا قف كستاو قرانيا إن آن أرور مشرح لحين oo deesale go'aan u lahayn wadani markuu xisbiga in wadani sheeganayo musharax Cabdiraxmaan Cali ku sheegayo in ay iska been u tahay ay de siyaasadu lagu jeedo oo cid lagu raali gelinayo ama dadka deegaankiisa la tusayo inuu musharaxa soo socdo yahay en deesana waxba kama duwana waa xisbigu waa xisbigii uu xisbigu mid xisbiga xisbiyadu sharciyuna waa isku mid dalkuna waa kii uu marka wixii wadani sharci lagu lahaa kulbiyana uu qabanayaa tabaan ha marka een xaqiiqdu waxa weeyaan inaan urur lahayn musharax laakiin dadkeenu ama kulmiyaha noqdo ama wadaniba noqdo dow laga yaabo in isleeyin deegan ku raali galiya oo tusa dhoosh ka tusa marka taaladi wal isku fahmaya inta dees siyaasadda u dhun doloshaa ma wax fahansani ee way fahmaysa oo way la socota inta kale aan garanayna waan u sheegaynaa urur muhaafid iyo mucaarad ku doonaha noqdo kala di urur la noqday musharax malaha hoggaanka lagu tartamaa laakiin tii waa sax ama ku xigeenaha noqdo ama gudoomiyaha noqdo ama ku xigeenaha noqdo hoggaanka lagu tartamaa tii waa sax oo way noo muuqatay de tartan lagu jira oo rag de lacag bixinaya way arkaynay hoggaanka u tartamaya marka su'aasha aad weydisay hadii aan ka jawaabo dabcan muhaafid iyo mucaarad midna ma yeelanayo hadii aan la ku rooyahay مشرح وقدميتي إبراهيم سيدينو كلاسو عنو براها برشادة أما بصي ورباعين تكالبا وحينو أركيني الدكتور قبوس أو بوغدي قويسكي وكاقيريو دي مرحون كي كتر سناعي دي مدى آر آر يودا إيه مليشياد كا أما تحباد داسي هاتن كسو قان بورتك عن لباح أي كود لين قوضير إبراهيم وحي داتكو أو أركيين فعل كاسي وسميي دكتور قبوسي مسؤولية آدوين هالكا أي بربر ديجيين حسبك وضاني أو لغو آدين أيو إن وقيم كمي دي هاي أموريتان كتحبت داسي أي داتكونا انتو ذا بدني كهد ليين عما فلاقينيين إن دل كاسي أي أسكر تاسي أي تحبت داسي كيستي أي كلوين تهي سو دين توريي بشارة باندي إبراهيم أدوكو عريتا سيدو عركتا سعيدو إن وان داود الدكتور قبوسي او قويسكي اسكاريجي لدلي اي مدح الوقت لغا ساري اي لبرور ديقية تعسيدينية مرغض الله قيبسانية وليبا الشيقية ان اختاري دور اي سيدو هذا الكيسة كان مغطينا ان اي قون السلحة اي اسكاريجا او مركي وداخلي كتشوغي اي سيقانين اما ولسو شقيي ايو شيقي مركا اي دكتور قبوسي رنتي مسؤوليات بسميي een arin muhiim ah oo hadii aan la ku run yahay deen ka falceliyay een inamada askarta ee laayay dhamaan inamadeenii bay haayeen een geeri xun oo inagu ugubeen waa ku dhacday oo taariikhda intii Soomaaliland jirtay may dhicin askari inoo shaqeynaya oo in kale ku saaxnaa ee nabadgelyada ilaalinaya in dad shicib oo ku ilaalinayay intii qoriyo soo qaataan ay laayaan waliba ku faanaan oo ay lugta madax ka saaraan oo arrin nagu ogaa oo ay ka muuqato cadaawad iyo xumaan aan la iloobi doonin oo utun reebta marka inuu ka falceliyo waa mas-uuliyad uu oran karaa halka qeyrkii oo cirro ah oo kii waxaan sababay uu ku mashquulsanaa bishaaro baantay sidii uu kursi ku helayo bishaaro waa laba arrin oo aad u kala fog iyo laba nin oo dee kala aqli badan ayay u muuqdaan marka la scrub digo en walow doktor gabose aan ka jeclaa inuu arinta laas caanood ee dagaalka socda ee ay ka hadlin qeyrkii sida Cabdullaahi Darawal en Cabdullaahi Dahab en hadii aan la ku roon yahay en ila Mahdi Buuba inanta urur kale intaasiba way ka hadlino si cad bay ugu hadleen inuu saas u kale uga hadlo waan jeclaan lahaa oo
isagoo fiican tahay dalkiisoo dagaal ka socdo oo uu kursi ka doonayo ama hunguri ka hayo inuu arrinta taagan ka hadli waaya uma fiicna. Tan kale ee jabhad inuu cambaareeyo iyada qudheed meeshay leekayd, laakiin waan cududaaraya iyada oo xaaladan ogahay, xogagaal baan ahay cidda uu codka ka rabaa waa xaafadayadii oo aad aragta maanta in wixii qaarkood wixii xumaa qayb ka midi iyo wixii wanaagsanaa iskaga dhex qaldameen oo dariiqii wax ku xumaanayeen mar walba ay hayaan qaarkood. Marka in loo soo noqonayo isaga oo mardii uu ral noqdo oo doorasho uu ralgelayo isaga loo soo noqonayo ayuu og yahay. Marka maadaama loo soo noqonayo inuu iska carshe carsheeyaa buu ayuu garan waayo in ayuu dee sidaa u yeelaya maan u qaatay. Marka waa loo cudurdaari karaa taa, walow aan jeclaa inuu arrinta laascaanood ka hadlo uu ka badheedho sida kheyrku uga badheedhay. Marka labada nin marka layska rab dhigo dee waa mas-uuliyad baa ka muuqata, maxay dhahay gaboose, halka cabdiraxmaan ay ka muuqato xintankii dumarkoo kale. Yacni nin la ficiltamaya ama la xintamaya maxamed kaahin ayuu dee nagu muuqday sidii shuqulkii dee shuqulkii raggaba aan ahayn. Marka de waa ninka isaga iyo xogeeyihiisiba waxay ku wareegayeen sidii xajarul aswadka inantiiba ku wareegayeen, oo aad moodaysa inay ka barakaysanayaan oo midna madax ka dhukanaya midna laabta gelinaya, dee ceebna way ahayd runtii. Marka waxaan arkaya nin kale oo baryahanba bishaaro shaqa ka dhigtay oo aanu ilmaadirna la dhaa cuday, oo xitaa mararka qaar magaceeda qaldayo lahaa ina baandare lahaa ilmo baandarena de waa la yaqaano war heer caano oo de la yaqaano oo marka rag badan baa shaqa ka dhigtay inantaa, oo dee ma garanaysaa aada moodaysaba inay kursiga ku fulayaan ama ay cod ku helayaan. Markaan qiimeeyey na ujeedada quray waxaan u samaynayaan na ay ahayd uun ficiltankii xaawalayda oo weliba ay maxamed kaahin ujeedaan baan dee u arkay. Marka labadaa nin dee kale mas-uulsan waxaan soo jeedin la qoladaydan kursiga u dawaqday war raggiinii xisbiyada hore madaxda ka ahaay musharaxiinta ahaay cabdiraxmaan iyo faysal labaduba way saaqdeen u aragtaan inna waa kaa jabhada maraya maanta, ka kalena waa kaa 12 sano isagoo hor fadhiya weli le waan taaganay, labaduba waxba sooma sidaan oo way kursiga uu ka dhintay meel xun baanu la galay. Ragga maanta ururada haddii alla kuu roon yahay dee bilaabay ee dhowrka ah waxaan doonan lahaa ayaga qudhooda mideeyo kuwa meel isugu raaca aan doonan lahaa. Cabdiraxmaanna tan madax ka noqon maayo oo maanta cid dooranaysa ma jirto, waa ninkaa dee waxaas ka suurogelayaan. Faysallah dee wuxuu haray ma jiro, qof baa ka cod batay meel lixda gobolba isagoo iska food ka doonay ayuu hal qof u hargeysa iska sharaxay ka cod batay oo isagana waxba uma yaalaan. Marka waxaan doonan lahaa ha sooftaran habaabin rag noqdo oo dee aqoon la-aan sidaan idinkama ahayn tashada oo ragga ururada maanta ay ugu dhowdo dhowrka ah meel isugu geeya awoodiina saa haddii alla kuu rooyay deegaankiina iyo dalkiinaba iyo magaciina la dilayba u daba qabatay saan baan doonan lahaa. Waata Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysiga qiimaha leed halkan nagu siisay maanta. Dhegeystayaal, waxaa halkaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkeenii toddobaadka iyo su-aalaha siyaasiga ood halkan kala socodsiinaynay, sidoo kalena aad barnaamijkan ka daawan kartaan ama aad ka dhegeysan kartaan barta aanu ku leenahay youtube-ka ee ciwaankeedu yahay Red Sea News Network. Dhegeystayaal, waxaa barnaamijkan idinla socodsiinayay anigoo Siciid Ciise Ilaye oo idin leh amaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh. idinkuba qiyaaso
haddii aan qallo jirin miyaad qiri lahaydeen haddii aan qallo jirin miyaad qiri lahaydeen waa qodob su'aalo qof waliba siday tahay aan hawqaato leeyeen wa qodob su'aalo qof waliba siday tahay aan hawqaato leeyeen nin qab weyniyo nimaanuba qabin isqaaniinaye nin qab weyniyo nimaanuba qabin haysqaaniinaye haysqadaariye